horaan loo dhahay hadal hayntu waa sharaf marka tahay qof hor u mar hadal hayntu waa sharaf marka tahay qof hor u maray walaal arrinku sidaa maaha da'du waa sharaf marka da'daada ka run sheegto wixii ilaahay kugu ogyo mata u sheegto oo aad tiraa 70 jir muddo dheer wax soo cunaya ayaan ahay markaas ayaa sharaf kuu sugnaatay haddii da'daadaad kala shahaado bar halka geliso bar halka gashato bar dhigis koostisa gashato yaa intii ugu yaraydna aad na tusto sharaf halka ma taalo wallahi sharaf halka ma taalo walaal may garat hal su'aal baa walaal ku weydiinaya markii ilmahaaga u horeeyaad uu calool galay imise jir baa toban jir wiilkaaga curad waa imise jir imika labaatan iyo shan sanaan jira wiilkaygana wuxuu jiraa shan iyo toban sano shan iyo toban jir qofka hadal qofka labaatan jirka ku sheegayana waayo marka waxaa idin leeyahay asxaabay aniga haygu mashquulina labaatan iyo shan jir ah weliba todoba cunug haysato cunugeeduna labaatan jir yahay anna labaatan iyo shan sana an dee walaal naga daah marna waxaad ku leedahay wiilkayga curad waa shan iyo toban jir marna waa labaatan jir marna waxaad leedahay hospital madiina ku dhashay marna waxaad leedahay hospital banaadir baan ku dhashay walaal naga daa walaal ciyaartiilaan weshana waalan walaa waa ku sidii walaa su-aal baa kuweydiinaya maxaad da-da beenta u sheeganaysaa difaaciyada kugu jirta maxay taadaan waxaan rabaa adaan sheegta ay dabal gasho adi owaad baradhabe waxaad doonaysaad sheeganaysaa laase waxaad tahay sheegan mays dee sidaa inaad noogu sheegtaaba ahayd haddaad waxaad doonaysa sheeganayso yaa maxaad kala haysaa anoo baahana cadowga iska tiiriyaan xalfad dhigtaan waa runtaa xaflad heer caalamiya ayaad qabsata laakiinse waxaan aad uga xumahay ya xafladdii aad isku yaraynaysay da-dii aad soo bandhigtay ee dadka doonaysa inaad ka dhaadiciso aad iib geyso waa la aamini waay diidna dimaad nagu haysata walaalay su-aal baan kuweydiinayaa iminka adigu meed lahayn da-da doona anigu sheeganaya sama lahayn maxay taadaan waxaan rabaa adaan sheegta ay dabal gasho adig annaguna walaal wixii annaga caqligaga gelayaan aaminaynaa midna khasbaysa walaal wixii aan doonan di aaminayna waxaan doonan waan diidayna ogsi ya midda kale iminka xaflad waad qabsatay lacag way kaa khasaarowday hanti baad ku bixisay ujeedkaaga wuxuu ahaa inaad isku yaryarayso sanadihii baraad qaxasayso oganaysa ya laakiinse shan iyo labaatan jir waa lagaa diiday no you are hal milyan oo saro kadaya no laba milyan oo sanaatay walaal waxaan aada ula yaabay waxaad ku soo celcelinaysay xafladda nairobi ka dhigtay qof bini aadama hore uga dhigtay ma jiro xalfadda aniga nairobi aan ku dhigtay qof bini aadam ah oo nairobi aan hortay dhigtay ama xalfad noocaasoo dhalasho ah nairobi aan hortay kama dhicin waa runtaa gabar soomaaliyeed oo weyn weyn oo xaflada isku yaryaranayso oo hore uga dhigatay magaalada nairobi xaashee waduud may jirin waxaa tahay you are number one ma garanaysa laakiinse waxaan aad uga xumahay inkastoo xafladaad qabsato aad doonaysa ma garanaysa inaad isku yaryarayso oo isku gaaggaabiso oo sanadaha bar naga xasayso welid intaadi baad joogtaa wejigu waa magaranaysa waa ku coolcooray magaranaysa you are haber ee yaahe walaal saa xanaaqa waxba ma qarin karaya waa ku sidii midda kale wadka nafta qaadaaba walaalay da-da iyo cimriga ma ilaawey adigu sideegaa doonaysaa dadka inaad ku ilowsiiso miyaanad ogeyn malaku moydku habeenkii waxaa la yidhi malaayiin jeer ba qofkaasi soo dultaaga oo u eegaa saacadda wahadhe haddaad sanada xasayso iyo haddaad sanada soo bandhigtaba isaga waxba kama qorsoonad xilligii gam madaxaaga qusli dhulka laga soo qaadi lahaa waxaan kaloo la yaabay walaalo heer waxaad gaadhay aad wiilkaagii aad ku tidhaahdo anigaa kaa yara walla wiilkaagii aada iga weyne walaalay adduunyada cadow kule kuma lihin aan da-daad ahayn soo markaad wejiga markaad muraayadda isku eegta maarta waad iska naxdaa alla weyn idaayey is yaryare waqtigaaga afar iyo labaatankaaga saacadood waxaad ku bixisaa ya saad su yaryarayn lahay
sanadaha bar u aasi lahayd taada qaadnaad taaqad ka tuuri lahayd marka qaad waxaas tilaaban maanaya dhowrahay waxaa lay sheegay adigoo majarafad intaad qaadatay laba nin hore oo kaxaysto yirina marya nairobi banaankeeda ayaan intaasoo sanadood oo aan soo jira kusoo aasaya baa tir inkastoo raggaas ay kula dadaalaan ay kula soo aaseen waxaan maqli jiray wardhafoor buu ku yaalaayey sanadii kaamay daba haninta marka halkan la eego halkan sidaa loo eego halkan la eego halkan la eego waxaa la fahmaya inaad tahay sayid cabdulla xasan lodkiisii inaad tahay maamay garatay waxaan ku yidhi eeyaah eeya waa islaanta aniga imika tacciidan hayo soo dirin mana cabsan ayaa ku sidey walaal tahay soo dirin walaa ku sidey ilaanu kuma weynin ilaahay allihi ku weynaysiye doorda waxta allo maxaad ii weynaysiisay dhe yaa haa maca salaama haa maca salaama waxaa la yidhi qofka kuu sheega ku yidhaha eeyaah ciidan baad kasoo dalbataayo madaxaad qarxisaay acuudu billaahi min ashaydaani rajiim walaalo walaalo waxaan ku yidhi midda kale habeenkii markaad seexanaysana balaayaad saa isugu fadhiisaa ma qasil ba ma xildiid ba ma caanaboora ma xaarlu aad ba ma qamandi ba ma maashaali ba iminkadan muuqaalka u dambe markaad soo duubaysay alle baasha daada la yidhah maxaa cadaabad kugu haysaa halkanaad balaaya soo farfadhiisiisa saad bar u aasdo walaal anigu ma baasha waa iska qirtaa madaxaygu waa kaa muruxsan shaaru waa kawaa ku baxay maxaan isu yaryana ilaah bay weynaysiye walaalo kisidi an maca salaama niya walaalo Soo haara adduunkii balaayada waxaa soo taba qorkee baryadii